بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أخوتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan isku dayayaa inaan wax ka idhaahdo ama sharxi karo mawduucaasi aan ku tilmaamnay humuum almuslim, ama qofka muslimka ah iyo hamiga uu sido, ama bilaxra hamiga looga baahnaa, warwarka looga baahnaa inuu qofka muslimka xambaarsanaado. insaanka calaa wajhi alard, bini aadamka dhulka korkiisa taagan oo dhami waa mahmuum. qof waliba hamuu sidaa, qof walba waxbaa maskaxdiisa ka guuxaya, qof walba nolosha waxbuu ka rajaynaya inuu islaaxiyo ama hagaajiyo, intay doontaba ha leekaatee. waa min طabci linsaan inaynu odhan karno xataa caqliga bini aadamku malaa maruu maran yahay baaba iska yar. hadaad jidka marayso waxaa laga yaaba maskaxdaadu inay sheekeynayso in wax ka guuxayaan. suuqa caadiga markaad socoto waxaa laga yaabaa naftaadu inay isu waramayso, waxuun baa warwarkaaga ama maskaxdaada ama aragtidaada kusoo noqnoqonaya oo ad in badan ka hadlaysa. walidalik ba nin soomaaliyeed ba waxaa laga sheegaaba u isla hadli jiraa layidhi markuu wadooyinka iyo meelaha marayo. wadaad awciisa la yidhaahdo waa isla hadli jiraa layidhi. maalintii dambe yidhaha awcis, markaanaad horta dhulkaa marayso maxaad kula hadashaa ba layidhi. wuxuu yidhi adeer dadkuba uu isla wada hadlaaye, anigu waan ismaqashiyaa bu yidhi. yani qof madaxiisuba uu maran yahay ma jiro, ee dadkan wadada socda dhammaantood qof waliba waa isla hadlaya. anigu bimujarad waxaan idinkaga gedisnay unbu leya waxaan iskula hadlayo ayaan ismaqashiya. waxaynu garan karnaa insaanna maskaxdiisa inaanay marhnayn marka. walidalik buu nabigu salawaatu llahi wasalaamu aleyh xadiidkii abi daawud iyo nisaa-i iyo bukhaari fi ladab lmufrad uu ku warinayo, albanina saxiixada iyo irwaagaba uu ku tasxiixinayo. wuxuu nabigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu aleyh, axabu lasmaai ila allah, ama magacyada ilahay agtiisa loogu jecel yahay waa cabdallah iyo cabdiraxmaan buu nebigu ku sheegay salawaatu llahi wasalaamu aleyh. markaasuu nebigu wuxuu yihi waasdaquhaa xaarisun wahamaan, kuwa ugu run sheeg badan magacyaduna waa xaaris, shaqeeye, fale. yani insaanku waa xaarisun, waa kaadix, waa kaa xiiqsane shaqaynaya un, iyo hamaan buu nebigu yihi salawaatu llahi wasalaamu aleyh. asdaq ilasmaa waxaa kamida buu nebigu leeyahy inuu insaanku yahay mid hami badan oo maskaxdiisa werwer badan oo wax ay ka guuxayaan. waaqabaxuhaa xarbun wamura. waxaynu garan karnaa markaasi insaanku kolleyba inaanu hami beelaynin. kolli iyo kolleyba waa mahmuum, laakiin hamiga la sidaabaa kala nooca, hamiga la sidaabaa kala weyn, hamiga la sido ayaa kala qurux badan, hamiga la sidaabaa kala xaqiran oo kala liita. walidalik waxaynu odhan karnaa dadka badh baa hamigoodu yahay in xoola inuu uruuriyo. habeen iyo maalinba wuxuu ka fekerayaa shaqadaa shaqo ka fiican siduu ugeli lahaa, saacad ka badan siduu ushaqayn lahaa, hantidan hanti ka badan siduu usoo ururin lahaa. caqligiisa hamiga ugu weyne ku jira waa sidii uu iktisaabi laha ama u ururin lahaa xoolo badan. badh baa hamigoodu hamu shahwaatun iskayo habeen iyo maalinba ku fekeraya un siduu tumasho nooca kala u samayn kari lahaa.
badh baa hamigu habeen iyo maalinba hayaa siduu magac iyo maamuusu heli lahaa iyo shuhro iyo dad inuu maamulo iyo siyaasad iyo hoggaan inuu cid u qabto habeenkiisa iyo maalintiisa iyo gabalkiisa dhacaba uu intaasi ku saabsiisayn. badh baa hamiga werwarinaya un ay tahay wax la cuno siduu u raadin lahaa, hamu risq u yahayba waxa ugu weyn. badh baa hamigu sidaa unu yahay si u guursan lahaa iyo gabadh siduu heli lahaa. insaanku kolleyba hami kama baxo, maalin walbana hami buu ku jiraa. laakiin waxa isweydiin leh humuumtatan adduunyadan aynu joognaana ma hami beelayso, waad ku qasbantay. qofku marnaba ma hami waayayo, laakiin waxa isweydiin leh humuumtan maxaa u dhaxeeya, intay kala weynti, maxaase hamiga lagu qiimeeya, wax ururin karaa ma jira. ugu horeyn waxaa habboon inaynu sheegno nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu ku tilmaamayaa xadiis oo ibnu maaja warinayo, albanina mishkaadka uu ku taxsiininayo. wuxuu nebigu leeyahy man jacala alhumuuma haman waaxida hama almacaad kafaahu allahu hama dunyaah waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak. xadiidka imaamu axmedna riwaayataa ku dhadhow buu kusoo wariyey, culamo kalena waa soo saartay. ibnu maaja riwaayo labaad oo kusoo arooriya jira. markaynu isku wada darno xadiidkaasi waxa uu tilmaamaya ninka humuumtiisa oo dhan ka dhiga buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hama almicaad, hama almacaad, aakhiro ninku hamigiisu noqdo iyo aakhiro siduu u liibaani lahaa iyo naar siduu uga baxsan lahaa iyo janno siduu ku geli lahaa iyo ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jawaabi lahaa maalinta qiyaamaha markuu ishortaago, iyadoo aan isaga iyo rabbigii wax turjumaani udhaxaynin oo wax walba la weydiin doono. ninka u xidhxidhe hamigiisa ugu weyni uu yahay qadiyadaasi meesha uu iska taagi lahaa, wuxuu nebigu ku tilmaamaya kafaahu allahu hama dunyaah, ilaahay baa kaga filaada hamigii adduunye oo dhan, hamigiisa adduun oo dhan ilahay baa kaga filaada buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. waman tashacabat bihi alhumuum, ninkay humuumtaasi ku tiro badato buu nebigu yihi, ee ay ku badato, ee waxa haysta iyo wuxuu ka warwaraya iyo wuxuu isleeyahy xallilay iniba dhan oo la dhacdo fi axwaali dunya buu nebigu leeyahy. humuumtiisu ninkay kusoo ururto axwaashaasi adduunyo lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak, ilaahay uma aabaya, yani ma fiiriyo, dan kama galo dooxyadeeda kuu ku halaagsamaya baa la yidhi subxaana watacaala. yani nebigu wuxuu tilmaamayaa dooxyada adduun ama humuumtaa tirada badan leh ee uu ku dawakay ka uu ku halaagsamayo alla subxaana watacaala ma eego ama uma aaba yeelo. yani wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiis imaamu tirmidi warinaya, isagana sanadkiisu insha allah saxiixu yahay, wuxuu nebigu ku tilmaamaya man kanat alaakhiratu hama jacala allahu ghinahu fi qalbih wajamaca lahu shamlah waatathu dunya wahiya raagima waman kanat addunya hama jacala allahu faqrahu bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunya ila ma qudir. wuxuu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh ninka humuumtiisu aakhiro ka yeela, ilaahay subxaana watacaala qalbiga ayuu hina u dhigaa, qalbigiisa ayuu ka kaaftoomaa, hani buu noqdaa. wajamaca lahu shamlah waatat addunya wahiya raagima, ilaahay subxaana watacaala arrinkiisa o dhan wuu ururiyaa. adduunkuna wuxuu u yimaadaa isagoo raadcaynaya buu alla ku tilmaamaya subxaana watacaala. ninka adduunye hamigiisa ka dhigaya siduu u ururin lahaa, ama siduu boos uga gaari lahaa, ama siduu wax uga noqon lahaa, ilaahay faqrigiisunbuu labada indhood dhexdooda u saaraa buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. wafaraqa calayhi shamlah, waana ka kala yaacda. walam ya'tihi min addunya ila ma qudira lah, adduunkana kama haleelo intii looga qoray mooyaane wax kale buu nebigu ku tilmaamaya. adduunka wuxuu ka haleelaana waa intii looga qoray oo qura. axaadiistasani waxa ay tilmaamaysa uu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh
adduun ninkii aanu hamigiisa ugu weyn noqonin ee aakhira ay noqoto hamigiisa ugu weyn, wixiisa kale ilaahay baa u ururiya subxaanahu watacaala. ninkuu adduun hamigiisa noqdo sidii kuwii gaalada ilahay la waladiina kafaruu yatamatacuun wayaakuluun kama taakulu ancaamu wannaaru maswan lahum, ama uu nebigu ku tilmaamayay tacisa cabdu dirham wa dinaar. hamigu hadduu adduun u noqdona ilaahay subxaanahu watacaala waa ku firdhiya, waa kusii dhib muta. waxaynu isweydiinaynaa markaas, qof kasta oo muslimina uu u baahan yahay inuu isweydiiyo waa maxay hamiga ugu weyn aynu xambaarsannahay. insaanku wuu ku qasban yahay humuumtatan, laakiin waxaanu leenahay humuumta mise leekayn isku midna ahay. sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii tirmidi iyo nisaa-i fi camal alyawm walayla iyo xaakim ba ay soo warinayaan, waxa uu nebigu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh ducadiisii kamid ahaa, allahuma qsim min khashyatika ma taxulu bihi baynana, xadiidka macruufka. wuxuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo ducadiisaasi kamid ahaa, walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. nabiyullaahi muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu alle ka baryaya oo uu weydiisanaya inaan ilaahay subxaanahu watacaala ka yeelin humuumtiisa ka ugu weyn, inaanu ka yeelin adduunyo, hami adduun inaanu noqonin ka noloshiisa saytareeya, iyo walaa mablaga cilmina, aqoontayadu halkay ku gabagabowdana ilah waa ka dhigin buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. nebigu muxuu yeelay? laa tajcal idunya akbara hamina. insaanku waa mahmuum, laakin waxaa la yidhaahdaa humuumtu way ishoos timaadaa, way kala farcantaa. mid baa madaxu noqota. xataa culamaai nafsiga caadiga waxay dhahdaan, cilmiyan waxay dhahdaan insaanka hal hami baa saytareeya, waxa kaloo dhami furuuc bay u noqdaan. si kale haddaan u dhigno, humuumta soo hadhay oo dhami waxay noqonayaan wax hamigaa qura u adeegaya. masalan, hadduu qofku hami aakhira qaato, hamiga aakhira hadduu qaato, hamigaasi nolosha adduun wuxuu ka samaynayo o dhan kaas baa xadida. hadduu guursanayo wuxuu eegayaa guur aakhira wax tara, oo wuxuu eegayaa fasfar bidaati diini taribat yadak. hadduu guri degayo wuxuu eegayaa guri aakhira wax tara. isweydiinaya, yani meesha markaad degayso, meel markaad degayso waxaad isweydiinaysaa intaasoo su-aalood. hadduu hamigaagu adduun yahay, waxaad isweydiinaysaa guriga iyo inta qole uu yahay, sida uu u ballaadhan yahay, hawooyinkiisa iyo sida ay yihiin, noocaasaad ufakeraysaa. hadduu laakin hamigaagu aakhira yahay, waxa koowaad aad ka fakeraysaa waxa weeyaan guriga iyo jaarkiisa, masaajidka iyo inta uu jiro, salaada jamaacaadka shanta inaad gaari karta iyo inaad gaari karin. idan miqyaaskaas sidetaabaa laba kala ah. marka hamigaagu, labada qofba guray u baahan yihin, labada qofba guray rabaan inay kiraystaan, laakin qofna wuxuu xambaarsan yahay hami aakhiro. walidaalika isagoo guri un sida ka kaleba guri u gelaya, guri gelaya, ayaa gurigiisu wuxuu ku qiimaysan yahay intee buu jaarkaagu fiican yahay, intee baad dad wanaagsan la degaysaa, intee baad masaajida ku dhawaanaysaa, intee baad meel cibaado kugu taageerta wadaysaa. hadduu shaqo yahay soo kale ku xisaabtamaya. ninka hamigiisu hami aakhiro yahay wuxuu eegayaa shaqada tani wax macsiya intaad ka fogaan karaysa, intay shubha ka dheertay, intay xalaal u dhowday, taasuu ka fekeraya. nin kalena wuxuu ka fekerayaa keebaa maxay iyo salary badan, keebaa mushahar badan. waa miqyaaska koowaad ku eegayo. miqyaaskiisa labaadna waxa weeyaan keebaa saacaad yar. laakin waxaa laga yaabaa xataa haddaad iskuol dhigayso, macallin aad tahay, inuu ka fekerto ninka aakhire ka fekeraya, waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo iskuol keebaa kuu baahan, keebaad diin wax uga tari karaysaa, keebaad islaam dad ku hanuunin karaysaa. kalena waxaa laga yaaba inuu isweydiiyo su-aasha, labada waa macallin, lakin macallin kale waxa laga yaaba inuu isweydiiyo keebaa xisaskana yar, mushaharkana badan, yani maadu ku qiimaynaya. idan hamiga kugu weyn humuumta aad sido ayaa inta kaloo dhami hoos timaada. haddii hamiga arsaaqda kugu weyn yahay iyo xoolo sidee loo helaa, noloshaada halkaad degayso waxa xadeeyo oo qura halkaad lacagta ugu badan ka helayso. dii la yidhahdo maraykankay ku badan tahayna waa inaynu berri maraykanka wada tagnaa.
haddii la xagga talyaaniga jirtana waa in talyaaniga la qabtaabo, hadii xaggii soomaaliya aynu kusoo yani lagu sheegana xaggaasu maynu qabanayna. waayo waxa xadaynaya ugu weyniba waa maxay? hiya almaada, waa lacag. huwa alhami alakbar. maadaama hamu lakbar uu yahay nolosha kaloo dhan iyadaa tawc looga dhigay, iyadaa loo wada hogaansiinaya. ama hamigaaga ugu weyni hadduu aakhiro yahay, waxaad nolosha kaloo dhan u hogaansaneynaysaa, aada ugu dhadhaweynaysaa hamiga ugu weyn maxaad ku gaadhaysaa. sidaa awgeed buu nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh ducadiisa wuxuu ku tilmaamayey oo duca nebi ah, walaa tajcal iddunya akbara hamina. ilaw adduun ha ka dhigin waxa ugu weyn ee caqligeeda iyo tabarteeda iyo wax iyaguba isugu tago, walaa mablaga cilmina. waxaan leenahay humuumtu insaanku markaa ma hami beelo. humuumta uu qofka bini aadamkii sido waxaynu odhan karnaa xataa waxay u badnaan kartaa, xataa hurdadaada iyaday u badnaanaysa. insaanka dabcigiisa waxaa la yaqaano caadiya, riyooyinkiisu xataa inay ku bataan waxa uu had iyo goor ka warwarayo. riyada xataa markuu seexdo waxa riyo u imanaya iyo caqligiisu siduu shaqaynaya, xataa wuxuu ku bataa bay dhahdaan waxa uu la warwarsan yahay, waxa warwarka weyn ku haya ayuu inta badan ku bataa. walidalik bay culamadu waxay sheegaan ru'ya saxaaba uu nabigu salawaatu llahi wasalaamu aleyh salaada subax markuu tukado ayuu odhan jiray, war yaa idinka idinka mid ah yaa arkay xalay yaa riya arkay. markaasay nabiga usheegi jireen riyooyinka ay arkeen oo uu fasiri jiray, ama iyaga qaar kamid isku dayi jireen inay tafsiiraan oo riyooyinkaasi waxyaabaha lagu fasiro. xataa dee muslimiinta sheekii ugu weynaa abibakr sidiq ba isku dayay, markaasuu nabigu ku yihi intaana waad asiftay, intaana waad jeftay. kulu dalik waxaynu odhan karnaa xataa xadiidkii aadaamku muxuu sheegayay? saxaabigii wuxuu lahaa waxaan ka warwaray, yani wuxuu tilmaamay inuu ka warwaray nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh si uu dadka usoo jamcin lahaa. markaase actar min saxaabi kusoo riyoodeen aadaanka laftiisii ilaahay subxaana watacaala usoo sheegay sida loo adimayo in nabiga uula yimaado salawaatu llahi wasalaamu caleyh, iyagoo le saas baan xalayso aanu aragnay oo uu nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi u sugay. idan waxaan leenahay insaanku waxa uu ku warwaro ayaa hamigiisa u bataa, waxa uu ku warwaro ayaa hamigiisa u bataa. haddaba waxa isweydiinta leh, muxuu yahay hamiga ugu weyn aynu xambaarsannahay? waa mas'alo u baahan su-aal jawaab u baahan. hamiga ugu weyn aad xambaarsan tahay waa inuu xadeeyaa insaanku. markaad hamigaa xadayso noloshaada inta kaleo dhan waad xadayn karaysa. insaanku sheekh maxamed xasan ba wuxuu sheegaya qiso ayuu werinaya, uu yihi niman baa meel isugu yimi bu yihi, uu kamid yahay saxaabigii la odhan jiray cabdillahi ibnu cumar ibn alkhataab iyo muscab ibnu cumayr, muscab ibnu zubayr iyo curwata ibnu zubayr iyo cabdilmalik ibnu marwan ayaa meel wada fadhiistay bu yihi. markaasuu muscab wuxuu yihi bu yihi war tamanow, bal nin walowba wax tamani, maxaad maskaxda ku haysaa? maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto? muscab bay yidhahdeen bu yihi adigu ka bilow naftaada, hal adigu tamani. anigu bu yihi waxaan tamaniyi lahaa wilaayada ciraaq inaan weligeeda noqdo, iyo inaan guursado bu yihi sukayna bint lxusein. sukayna waa gabadh qurux aad ugu caan ahayd, ahlu beytkina ahayd. sukayna bint lxusein iyo caaisha bintu talxa ibnu cubaydillah, labadaa hablood guurkooda iyo ciraaq maamulkeedan anigu hamigaygu aan ku warwarayaa bu yihi. dabeetana waxay yidhaahdeen war cabdilmalik o adigu maxaa tamaniyeysaa baa la weydiiyey bu yihi. ama ana faatamana alkhilaafa bu yihi, anugu inaan khilaafada muslimiinta oo dhan qabto ayaa hamigaygu gaadhsiisanya bu yihi. curwa la yidhi war curwow, muscab walaalkii, adigu maxaad bal adna tamani? anigu waxaan tamaniyayaa bu yihi inaan noqdo faqiihan, dadku ay xadiidkii rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh ay ka xambaaraan. ibnu cumar baa la yidhi tamani adiguna? cabdillahi ibnu cumar atamana aljanna bu isagu yihi. saxaabigu isagu wuxuu yihi markii la yidhi tamani atamana aljanna. ficlan waxay dhahaan culamaai taarikh, markaynu saxaabiga ka tagno, saddexda nine kale bay yidhahdaan nin waliba wuxuu tamaniyuu noqday. muscab ibnu zubayr bay yidhahdaan waa waaligii ciraaqna wuu noqday,
labadii habloodna wuu guursaday labadaba. cabdilmalik ibnu marwaanna baa la yidhaha khaliifadii wuu qabtay. curwana faqiih buu noqday, habaryartii cilmi badan kala kulmay oo dabeetana xadiis badan xambaaray oo kamid a fuqahadii muslimiinta ugu waaweynaa. cabdillahina insha allah jannadaynu rajaynayna. insaanku bay idhaahdaan humuumtu hamiga ku badani waaqaca wuu ka xaqiijin karaa. idan waxaynu u baahanay inaynu in yar eegno muxuu ahaan jiray humuumtii ambiyada. ambiyadu waa misaalka ama waa musulka ugu waaweyn ee nolosha wax lagaga daydo. hamigoodu intuu ahaa, maxay xambaarsanaayeen, hami intee leeg buu ahaa. waxaan leenahay ambiyadu humuumtoodu wuxuu ahaa hamo umma, adduunka markay joogeen ummad dhan inay xambaaraan ama dhan inay wax ka bedelaan. insaanku bay yidhahdaan waa biqadri himmati. hadduu insaanku haddaad caqiidaysato ay kaa dhaadhacdo inaad adduunka oo dhan keligaa waajihi karto, waad waajihi kartaa. haddaad laakiin marka horeba rumaysan tahay ma adduunka intan leeg baa cidi u babacdhigi karaysaa, ood maalinta horeba isdhiibto, adigoo xaqiirkaasumaad dhimanaysaa. adigoo waaxid min aducafaa kamid ah ayuubaad geeriyoon doontaa. walidalika ambiyadu waa dadkii ummadaha ugu hami weynaa, waayo ilaahay wuxuu soo diraa iyagoo loogu talagalay inay kownka dadka dul saaran oo dhan ka hor yimaadaan. bal waxaad sawirtaa nebi moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ama nebi muuse ama yani ambiyada waaxid minhum, qof qura oo aan ciidan la socon oo cid kale la soconin, laakiin isku dayayo keligii inuu dunida dadka jooga waajaho keligii. yani waxaad sawirtaa bal nabiyullahi moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fardi quru aha, maka jooga, magaalo yar oo fog oo lama degaana, laakiin loo soo egmaday oo ilaahay u soo diray inuu waajaho dunida dadka saaran oo dhan. labadii dawladood oo waaweynaayo dunida ka jiray, qabaailka carbeed ee badan ee kala daadsanaa, nolosha bini aadamka o dhan inuu keligii waajaho oo weliba wax ka bedelo. yani hami intaa leg markuu qofku xambaarsan yahay, waaqaca waxbuu ka xaqiijinaya. walidalik ba ilahi subxaana watacaala wuxuu inoo tilmaamaya masala nebi nuux oo ambiyadii humuumtaasi day ah. rabbi inii dacawtu qawmii layla wanahaara. wuxuu sheeganaya hamu dacwa inuu siday oo uu habeen iyo maalinba dhawaaqayay, habeen iyo maalinba inuu dhawaaqayay. wuxuu kulu sheeganayaa asaaliibta bini aadam uu isticmaali karo oo dhanna inuu isticmaalay. uma ini aclantu lahum waasrartu lahum israara. kor iyo hoos iyo faq iyo nooc walo bini aadam wax loogu dhigi karaba inuu isku dayey inuu wax ugu soo dhigo ama uga hor yimaado. waxaan garan karnaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hamiga intaa leegoo ummadeed siduu u xambaarsanaa in ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ugu tilmaamayo lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin fi suurati shucaraa. فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث آسفا في سورة الكهف. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون في سورة النحل. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون في سورة الأنعام. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون في سورة النمل. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون في سورة فاطر. idan ilaahay baa subxaana watacaala u tilmaamaya inaanu naftiisa hamigan tirada badan le haya inaanu naftiisa ku kadin. waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxiixu muslim xadiidkii ku sugnaa ee cabdillahi bni camr ibn alcaas uu sheegayo, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu akriyay suuratu ibrahim faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuru raxiim. qowlkii nabiy llahi ibrahim. wuxuu kaloo akriyay buu yihi qowlkii nabi ciise in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim ayuu akriyay. dabeetna intuu gacmaha kor u taagay ayuu nebigu ooyayay isagoo le allahuma ummatii allahuma ummatii. yani hamu umma buu xambaarsanaa oo xataa aakhiradeeda ka warwarayay oo ilaahay baryaya subxaana watacaala u leeya allahuma ummatii allahuma ummatii.
xadiidka waa kii tilmaamaya ilaahay baa jibriil usoo dira isagoo og nebi moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku sugan yahay ayaa la yidhaahdaa soo weydii oo maa yubkiik dhe maxaa kaa ohinaya weydii. jibriil baa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dabeetana wuxuu weydiiyey maxaa kaa oohinaya. nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu u tilmaamay allahuma ummatii inuu leeyahay oo ummadiisa u calacalayo. dabeetana ilaahay baa wuxuu ku yidhi jibriil idhab ilaa muxammadin faqul lah ina allaha yaqulu laka ina sanurdika fi ummatik walaa nasuuk. waxaad ku tidhaahdaa nebi moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh ina sanurdika fi ummatik walaa nasuuk. ummadaada waa kaa raali gelinaynaa ba alla leeyahy subxaana watacaala oo kugu xumayn mayno. suurat duxa waa ka aayaadka alla ku tilmaamaya subxaana watacala walasawfa yucطika rabuk fatarda alla leeyahy subxaana watacaala. waxaan leenahay hamu dacwa waa ham min humuumi alaakhira, in ummad aada hamigeed xambaarto, inaad isku daydo ummad dhan inaad wax ka bedesho. waa hami dadka waaweynun ay xambaari karaan. walidalik bay caaisha waxay ku lahayd nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkii saxiixeynka ku yaalay ayaa waxay tihi ilaahay rasuulkiisiiyo hal ataa calayka yawmun kana ashad min yawmi uxud. maalintii uxud kaaga darani miyay kugu timi bay weydiisay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. maalintii uxud nebiga dhib badan baa soo gaadhay oo ciidankiisii la jebiyey oo saxaabo badan oo kuwa uu jeclaa kamid yihiin xamze iyo rag lamid ay ku jiraan la dilay oo ay shahaado qaateen oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaj la gaarsiiyey uu salaadii fadhiga ku tukado oo god uu ku dhacay oo ilkaa barjajabeen oo koofiyadii madaxa ka gashay oo dhiig lagaga keenay oo dhib aada u tiro badan ay gaadhay oo uu kori kari waaye buurtii yarayd ay korayeen ilaa saxaabi uu fadhiistay oo uu isku taagay. yani kullu dalik nebiga iyadoo soo gaadheen caaisha waxay ku tihi maalintii uxud maalin kaaga darani miyay ku soo martay ilahi rasuulkiisiiyo. wuxuu nebigu ku yihi laqad laqitu min qawmika ma laqit wakana ashaddu ma laqitu minhum yawma alcaqaba id caradtu nafsii cala bni cabdiyaaley ibni cabdilkilaal falam yid. wuxuu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh waan kala kulmay tolkaa wixii aan kala kulmay. maalmaha igu daraydaan tolkaa wax kala kulmayna yawmi alcaqaba baa kamida buu nebigu leeyahy. wuxuu ka waramayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii maka intaa waxba lagaga dhegeysan waayey dhibtu ay soo gaadhay camulcusni ee uu baxay ee uu daaif qaftay. daaifna nimankii odayada u ahaa intuu u tegey ay aqbali waayeen. nebigu wuxuu leeyahy fainطalaqtu wa ana mahmuumun cala wajhi. waan soo dhaqaaqay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh wa ana mahmuum anigoo haminaya buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. bal xadiidka u fiirso falam astafid ila wa ana biqarni thacaalib buu nebigu yihi maan baraarugin ama maan toosin ilaa iyo waxaan is ogaaday unbuu nebigu leeyahy si aan isaga socday markii dhibta igu dhacday hamigii qaaday si aan u soconayey wuxuun baan arkay bu yihi anigoo qarnu thacaalib jooga. qarnu thacaalib waa qarni lmanaazil, waa miiqaatu ahli najd markay xajka imanayaan halkay kasoo xidhaan. halkaa markaan marayey ayuun baan baraarugay buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. yani xataa uu garan waayey intaasoo kilomitr isagoo maraya uu nebigu tilmaamay yani inaanu garanaynin meel uu socdo ee bimujarad inay ifaaqadu ku dhacday ama uu toosay unu is arkay un isagoo maraya meesha tan. waa maxay hamigan uu xambaarsanaa? nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahy madaxaan kor u qaaday mise daruur bay hadhaynaysa. waan eegay buu yihi saa jibriil baaba ii dhawaaqaya. wuxuu ileeyahay buu yihi ilaahay warkaagii waa maqlay iyo tolkaa wixi ay kuugu soo jawaabeen. ilaahayna malaga buuraha ayuu kuu soo diray inaad farto wixii aad rabto. dabeetana malakuljibaal baa ii dhawaaqay buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo wuxuu igu yidhi wixii aad rabto ifar. haddaad rabto akshabeynka labada buurood ee maka hareeraha ka xigay inaan reer maka dusha kaga dhufto waan samaynaya. nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh hamigiisu wuxuu ahaa inuu wax badbaadiyo. hamigiisu wuxuu ahaa hamu diin aw dacwa. walidalik weli basiis min alamal buu qabay, weli rajuu qabaa
inuu wax bedeli karo iyadoo waxaas ku soo dhaceen. dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam bal arju an yukhrija allahu min aslaabihi man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. waxaan rajaynayaa buu nebigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh in kuwan sidan ii gelaya ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro qaar ilaahay caabuda keligii oo aan cidna ugu shiriik yeelin. yani waxa soo gaadhay oo dhan waxa kala weyn hamiguu xambaarsanaa oo ah diintan inuu dhulka ku sugo. walidalika wuxuu leeyahy waxaan ka rajo qabaa in ilaahay subxaana watacaala kuwan dhabaradooda waa basis min alamal. yani qunuudka qofka muslimkii maba yaqaan. qofka muslimkii ya'siga iyo qunuudka maaha min sha'nihi kama mid aha. walidalik buu leeya iyadoo sidaa dhibtaasi u jirto weli waxaan rajo qabaa in ilaahay subxaana watacaala duul soo saaro kuwan dhabaradooda uu ka keeno. waxaanu leenahay hamigu insaanku wuxuu u baahan yahay inuu qofka mu'minkii hami weyn u xambaaro, inuu ummadan badbaadiyo muslimka ah bashariyada inuu diinta gaarsiiyo, aakhira inay nusba caynayhi taallo, adduunkan iyo waxa yaallo dhami inuu la yaraado, inuu quwa alkufri kullaha ay aada ula fududaato, ilahay tiqada iyo kalsoonidu ku qabaa inay badato, inuu qaato aragtida in wax bedeli karo. haddaad rumaysantay inaad waxba bedeli karin waxba ma bedeli kartid, waxna ma noqonaysid weliga. ambition kala haddaanad lahayn waxba noqon maysid. qofka wax qabtaa waa qof ambition leh, waa qof doonis leh, waa qof hamiga kan xambaarsan, waa qof sila waxbaad qaban kartaa. laakin haddaad marka horeba ducafada kamid noqoto asliyan baad rumaysantay ma waxaasaa la samayn karaa. sheekh salman alcawda ayaa wuxu yihi hadday ku yidhahdaan bu yihi waxaasi ma mumkin jarib ku dha bu yihi. hadduu yidhahdo laa astaticna xaawil dha bu yidhaha. yani si un baa wax looga qaban karaa waanad isku dayeyninba. marka hore haddaad albaabka iska soo xidho oo tidhaahdo ma macquul ama ma mumkinta haddaad soo horaysiiso tajribaba maad samayn bu leeya. yani marka hore jarib. haddaad muxaawaladii suurtagal maaha unaad rumaysan tahay. waxaan lena waxa loo baahanyahy qofka mu'minka ahi inuu hami xambaaro inuu bashariyada badbaadin karo, inuu hami xambaaro hami ummadeeda, ummadan si u islaaxin lahaa, khayr siduu u gaadhsiin lahaa, siduu wanaag ugu sheegi lahaa. inuu noqdo nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh xadiiskii tirmidi warinayey albanina saxiixada uu kusoo saarayay wuxuu ku tilmaamayay shayabatni huud walwaaqica walmursalaat wacama yatasa'aluun waida shamsu kuwira. nabiga abi bakar ku yidhi ilahay rasuulkiisiyo qad shibta waa adigan ciroobay baa lagu yidhi nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayh. markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxay cireeyey buu nebigu yidhi huud iyo waaqica iyo mursalaat iyo cama yatasa'aluun iyo ida shamsu kuwirat. waa suwar dhammaantood aad mooda inay ka waramayaan aakhiro iyo qiyaame iyo waxa dhici doona. waxaan leenahay qofka mu'minka ah hadduu hamiga intaan leeg xambaarsan yahay adnaa fursa uu helo iyadu kaga akbar hami inuu jaanis u helaa uu isku daya. walidalik ba waxaynu arki karnaa nabiyullahi yuusuf salawaatu llahi wasalaamu calayh oo isagoo maxbuusa ayaa loo yimi. maxaabistii baa istigi su-aalo weydiiya ilaahay nabiyullahi yuusuf waxyaabuhu baray waxaa kamid ahaa ta'wiilka ama riyada fasirkeeda. waa cilmi ilahay uu ku gaar yeelay nebiga kan si gaara loo sii baray ta'wiil axaadiis. dabeetana way u yimaadeen markii loo sheegay fursadii yarayd ee inay la hadleen oo ay waxweydiisaan uu arkay inay u baahan yihiin wuxuu isku dayay hadihi lfursa intaanu xaajadooda gudin inuu maxay hamigii xambaarsanaa inuu sameeyo jaaniska inuu ka faaidaysto. walidalik bu wuxuu ku lahaa ya saaxibayi sijn aarbaab mutafariquuna khayr am illah alwaxid alqahaar ma tacbuduna min dunih ila asma samaytumuha antum waaaba'ukum ma anzla allahu biha min sulطan in alxukmu ila lilah amara an la tacbuduu ila iyah dalika addiin alqayim walakina aktar annaasi la yaclamuun. ya saaxibayi sijn markaasuu bilaabay inuu tilmaamo ama axad inuu ka waramo riyadoodii midkiina waxan baa ku dhacaya midkiina saasan. laakin intii bimujarad inay isu soo taageen oo su-aal weydiiyeen
wuxuu uga faa'iidaystay hamigiisii weynaayo uu xambaarsanaa inuu gaadhsiiyo oo leeyahay war labadaydin saaxiibee xabsigow ma rabbiyo badan iyo aaliha badan baa habboon in la caabudo mise alle subxaana watacaala allaha keliga ah? war waxaa caabudaysaan waa magacyo una idinku bixiseen idinka iyo aabayaashiin. ilahayna wax xujiyo daliiluma soo dejin. in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah. war xukun oo dhan allah iska leh, mid qadari iyo mid tashriiciyaba ilahay ba iska leh. waxaanu faray keligii un in la caabudo. taasaana diinta toosana, dad kasta inta badani garan maaya. waxaan leenahay waa hami loo baahan yahi dadka mu'miniinta inay xambaaraan. humuumtii dadkii saalixiinta ahaa waxaad garan kartaa axaadiistii saxiixayd ee cumar laga warinaya, yani bukhaari baa rajaynaya inay ku taallay, xataa in uu tilmaamayo cumar hamigiisu yani anoo salaada ku jiraan waxaan tajhiisiyaa buu lahaa jeish, ujahisu jeishan fi salaa, ciidan dhan baan u xidhxidhaa. waxaa la yidhahdaa cumar ayaa maalin wuxuu ku yidhi ba la yidhahdaa bacd saxaaba bal tamanu buu yihi, bal waxa tamaniya saaxibu safwi safwa sida uu sheegayo, tamaniya buu yihi. dabeetana waxaa nin baa wuxuu yihi waxaan tamaniyey daartan oo dahaba oan ilaahay dartii u bixiyo. daartan aynu ku jirno inta wada daab noqotaan ilahay dartii u bixiyo. haddana mar kaleu cumar yidhi ba la yidhi tamanu, bal mar kale isku daya. mid kale wuxuu yihi waxaan anigu tamaniyaya iyadoo mamlu'a lu'lu'an wa zubarjadan wa jawhara unfiqhu fi sabiili illah. iyadoo lu'lu iyo zubarjad iyo yani macaadintaasi qaaliga iyadoo ka buuxda waan ilaahay dartii u bixiyo. markaasuu yihi tamanu. waxay ku yidhaahdeen ya amiira almu'miniina ma nadri ma naqul, waxaanu dhahna garan mayna bay ku yidhaahdeen. wuxuu cumar yidhi anigu laakin waxaan tamaninaya daartanoo rag wada abu cubayda ilaahay ka buuxiya buu yihi, rijaal yani misl abu cubayda. hamiguu xambaarsanaaba wuxuu ahaa hamu diini wadacwa, iyo in futuuxaadkan ilaahay u furo, laakin dadku ku tiirsanaan lahaa buu rajaynaya daartanoo wada abi cubayde ah ayaan anigu tamaniyi lahaa buu leeya, ama hamigaygu ahaan laha. ikhwati fi lcaqiida, waxaan leenahay qofku waxa kusoo noqnoqda ee hamiga uu xambaarsan yihi in badan buu caqligiisa raad ku yeesha. waxaad garan kartaa saxaabigii sacd ibn rabic alansari markii uu nebigu yihi salawaatu llahi wasalaamu alayhi war bal soo eega gazwat uxud, yani meeluu ku dambeeyey isagoo naftu ay kasii baxayso ayay u yimaadeen. dabeetana fariin buu faray. ninkii ku yidhi waxaan kuu imi inaan eego warkaaga oo ilaahay rasuulkiisa iskaa soo diray, fariin buu sii faray. wuxuu yihi ilaahay rasuulkiisii salaan iga gaadhsiiy, tolkayna kelmad iga gaadhsiiy buu ku yidhi. tolkay waxaad iga gaadhsiisaa buu yidhi cudurdaar ilaahay agtiisa ma lihidin iyadoo yani nafi ay idinku jirto haddii lasoo gaadho nebigii salawaatu llahi wasalaamu caleyh wa aakhiru ramaq min xayaati, laakin warwarkiisa ugu badani wuxuu yahay hamu hada diin ayuu sidaa. waxaan leenahay waa humuumtii dadkii saalixiintii hore ay sidi jireen. waa hami uu baahannahay in badan in dadka muslimiinta dambe ay xambaaraan. humuumteenu yay noqonin kuwa ilaahay ku tilmaamaya wa طaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, طaa'ifa min almunaafiqiin yadunuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya. waxaa alle subxaana watacaala kuwaasi ku tilmaamay wa طaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya. koox baa ilaahay yihi naftoodu unay werwergelisay. waa sifa min sifaati lmunaafiqiin baa lagu tilmaamaya insaanku hadduu un naftan iyo dunida meeluu dhiga iyo hal uu ku badbaadiyo hadduu ka warwaro un oo wax kaleba aanu ka warwaraynin. waxaa haboon qofka muslimkaah inuu in badan dib uu wax u eego oo u eego hamiga uu xambaaraya hamiga wiyi iyo hamigu inta uu leekaan karo. waxaan isku dayayaa inaan kusoo koobaba hal xadiid
oo intiina badan aa wada garanaysaa. xadiid saxiixa wada taqaaniin oo sunanka iyo saxiixa imaamu muslima ku soo arooray. waa xadiid wiil yar xagga jismiga iyo da-da ka yar, laakiin hamiguu siday oo aada u weynaa. waa wiil yar oo isku dayey inuu ummad hamigeed qaado inuu badbaadiyo. waa wiil yar oo aan aqoontiisu badnayn, laakiin hamiga kan xambaarsan, rumaysan inuu wax badbaadin karayo. idhaahdo maanta inan yari ummad ma badbaadin karaa, waxaa laga yaaba inaad tidhahdaan hayru mumkin. dunidan maanta saan isugu coobanayo saas yada waxa lena waa badbaadin karaa, waa suurtagal. ee adigu albaabada suurtagalka o dhan ha awdi, waayo markaad basiisul amal markaad soo wada xidho waxa ka dambeeyaad raadcaynaysa waa inaad fadhiisato. yani insaanku markuu hamiga oo dhan iska soo wada xidho oo is idhahdo waxba ma qaban kartid, markaasaad geeriyotid. naftaa kugu jirte laakin naf ma lihide. geeridu waxay ku haysaa maantaas tidhahdo waxba ma tartid aad isdhiibto, maantaasa geerida xaadir kugu tahay. qoloftaada joogisteeda waxba tari mayso. insaanku wuxuu xayi nool yahay markuu rumaysay inuu wax bedeli karo, markuu ficlan waxaasi u dhaqaaqayo. walidalik ayaa nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh si uu arrintan inoogu tilmaamo saxiixu muslim xadiidka ku qoran wuxuu nebigu tilmaamaya ummadihii idinka horreeyey kana malikun fi man kana qablakum wakana lahu saaxir buu nebigu yii. ummadihii idinka horreeyey ninbaa boqor baa kamid ahaa, boqorku saaxir buu lahaa. awalan waxaad ogaataa suxaradu waa dad inta badan sheegtaa keybka inay wax ka tarayaan. keybkana waxa uga baqa badan le dadka madaxda ah. dadka madaxda ah baa keybka ugu baqa badan leh. inta badanna madaxdu hadday ilaahay ka fogaato khuraafaday ku xidhantaa. xataa buyuut albaydaa alyawm caalamka waxaa caadiya oo la yaqaanaa, haddaad taariikhdii hore daraasayso, sixirka iyo tanjiimka iyo falalowiinta iyo kuwa iyo madaxdu way isku xidhnayn jireen. taariikhda basharka ee quray kuwaasi kala baxaan waa marka taarikh alambiyaa iyo dadka mu'miniinta ay yimaadaan. kulamaa kufru yimaado, xataa qolada dayaxa fuushay ee cirka waxu dirtay, intikhaabaadkooda iyo warkooda fooxiyayaasha loo wada tagaa. ma jiro siyaasi aan fooxsani fi caalamina alyawm. kaynu maanta joogaan ka warramaya, hadda ayso dhanina berigii jaahiliyadii iyo waxbuu ka warramaya. kanaynu maanta joogno way yartay axzaab aan faaliyaal lahayn. faaliye caadi ah oo faaliye ah oo intuu faaliye rogo oo yidhaahda waa guulaysananaa sanadkan, sheega wixii kuwii sheegi jireen. ceesaan cad iyo mid madow iyo iyaguna ceesaamo ma lehe, kuwo kale sheegaan oo la qabo. waa sidii un, yani waxba isma bedelin. waayo insaanku binafsihi majhuulka waxa la yidhahdo insaanku uu ka baqa, waxa aanu garanaynin. keybka soo socdana uu ka baqa. waxaan isku daya inuu wax ka ogaado. macluumaadka agtiisa yaallana waxba ugama sheegayaan, allana kuma kalsooni qabo. idan un kii yidhaahda ana wax ka sheega ama shayaaiinta soo dhegaysta siduu nebiguba sheegayay salawaatu llahi wasalaamu calayh. waa kii sheegayeen nimankan saxaariinta ah iyo kahanada iyo waxa kane inay boqolkiiba hal runa ku jira buu nebigu tilmaamay. malaa'igtu markay isu warramaysa jibanku soo dhegaystaa, hal jinaada soo dhegaysta, midba ka kuwa dambeeyuu soo dhiiba, lacalahu inaan intaan waranku ku dhicin khabarku soo tallaabo. dabeetana mid waroo saxiixa bay hayaan jibankaasi. marka shayaaiinta iyo abaalista iyo sixroolayaasha ku xidhan yihiin mid kamida kade ugu khatarsan ayuba dhegta loo saara. kaasina basharku uu sheegtaa, wuxuu dhaha sanadkan waxaasaa dhacaya. xoogaa halkan ugu kala sheegayay buu soo maqlay, waxaasaa dhici doona ama waxa wixiiba sida u dhaca. laakin nebigu wuxuu sheegay 99 beenood oo kalena inuu sheego. waaxida run baa ku jirta, lakin 99 beenood oo kale ayaa ku jira. cala kuli xaal fi shariica alislamiya min masaajid ilcilmi kama mid aha tanjiimka iyo waxaasi o dhan. weligeed markaas saxiroolayaashan iyo nimanka madaxda ay wa isku xidhan yihin. ninka boqora buu nebigu yihi saaxiroolu lahaa. markuu saxiroolihii gaboobay ayuu wuxuu ku yihi boqorkii, qaala lilmalik inii qad kabirtu fabcat ilaya gulaama ucallimuhu sixr. wa fi riwaayati tirmidiy wakana lidalika almalik kahinun yakahanu lah
faqala alkahinu اnظuruu li gulama fahima aw qala faطina laطina faucallimhu cilmi hada. riwaayadka xadiidka isku wada daruna wuxuu ninkii sheegtay waan gaboobay buu yidhi odaygii sixroolo ahaa, marka waxaan u baahnay buu leeyahay wiil yar oo aan cilmiga kuu baro, wiil yar oo caqli badan oo si fiican wax u fahmaya oo aan cilmiga ka baro. tani lamra halkana waxaad ogaataa sixirka iyo falolnimada iyo kaahinimada awliyanimo maaha, waa cilmi la barto, waa bitacallum, waa la baran karaa, lakin inta ugu badan le maca alkufri baa la bartaa. min shuruud tacallum baa gaalnimo la socotaa, lakin waa wax qof kasta oo bini aadam uu baran karo. sixroole haddaad doonaysa waad noqonaysaa maca alkufri billah, adigoo ku talagelayana inaad ilahayna ka fogaato. wuxuu leeyahy ninkani waan dhigayaa bahalka oo waan daraaso cilmiyaan siinaya wiilka yar ee cid aan baro igu yeedh, waayo waxaan ka cabsi qabaa buu leeya inaan geeriyoodo oo cilmigan uu idinka go-o. gulaam baa loo diray markaa, wiil loogu talagalay inuu waxbaro. wiilku ariiqa uu sii maro siduu xadiidka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sheegayey, raahib baa fadhiya, nin cibaado u go-ay oo muslima ayaa degan. wiilku markuu sii maro raahibka waa iskala sii yaro fadhiistaa, dabeetana waxoogaa khayra buu kasii dhegaystaa. wuxuu utagaa markaa saaxirkana wuu kasoo dhegaystaa. wiilka laakin warkii raahibku wuu cajab geliyey. marka uu kasoo noqdo saaxiroolaha ee xagga gurigoodii kusii socdana waa la yaro fadhiistaa, waxoogaa kaleu kasii dhegaystaa. wiilku markaa ariiqiisii nin ahlucilmiyu ka helay, markuu xagga sixiroolaha usii socdana inbuu kasii dhegaystaa, markuu xagga guriga usoo socdana inbuu ka dhegaystaa. saaxiroolihii markaa wuxuu ka xanaaqay wiilkani xisaska waktigii loogu talagalay inuu qaato ayuu ka habsaama. saaxiroolaha marka u yimaado nabigu wuxuu leeyahy wuu garaacaa liannahu ta'ahara caleyh, waktigii loogu talagalay inuu imaado dib uga dhacay. reerkooda markuu u tagana waa la maagaa. raahibkii buu yihi maxaan yeelaa? wuxuu ku yidhi war haddaad sixiroolaha ka baqatana reerkiiba ay xabsiye on ku habsaamay dheh, haddaad reerka ka baqatana sixirooliiba ay habsaamiyey oo aan wakti dheeraada ku habsaamay dheh. lacalla wiil yar buu ahaa oo dee aan malaxadu takliif gaadhin iyo dee dhibaatooyinkan gaadhaya baa la yidhi sidaa yada kaga baxsatide. wiilkii sidii buu iskaga sugnaa. laakin waxaad xadiidka ka arkaysaa xaqa iyo baatilku xataa hadduu majaalku u sinmaan fitrada basharka ee saliimka ah, inay mayaal fitradu unoqonayso ila alxaq. waayo wiilkani waa wiil yar, laakin si siman buu wuxuu u dhegaystay xaq cid sheegaysa iyo cid baatil sheegaysa. yani dheg uquna lama siino, dhegta kale lagama awdin. dunya alyawm waxay kuleeyihin waa dimuqraatiya waa kan, lakin waxay rabaan dhegta sharkuna inay furraato, dhegta khayrka dhegaysan lahaydna in la awdo. ama cala alaqal xataa haddii labada dhegoodba si fiican uu qofku u wada dhegaysan kari lahaa, mayaal ila alxaq buu noqonaya, sida wiilkan yar ka muuqata. wiilkii sidii buu sameeyey. xadiidka nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamaya maalintii dambe ayuu wuxuu jidkii kula kulmay daaba cadiima. riwaayadda imaamu axmedna waxay tilmaamaysaa daaba fadiica. imaamu tirmidina waxa uu tilmaamaya inay daabada tani dadka bar ay ku sheegayaan inuu libaax ahaa. ayankan xadiidkaasi wuxuu sheegayaa ariiqa kan uu inankii marayey wuxuu kula kulmay maxay? daabad xayawaan dadkii wadada ka goysay. wiilkii ba wuxuu yihi bal maanta waxaan tijaabinaya arrinkii raahibka iyo arrinkii saaxibka ka xaqa ah, maantaan ogaanayaa buu yihi. dabeetana intuu dhagax qaato uu lulay ayuu wuxu yihi ilaahayow haddii arrinka raahibku uu xaggaaga lagu jecel yahay oo ka saaxibka lagaga jecel yahay, daabadaasi maanta ay dhagaxa ku dhimataa. wiilka waxaad arkaysaa markasta inuu mayaal u yahay xagga xaqa, waayo wuxuu horaysiinaya waxa uu tajribeynaya waa maxay? waa arrinkii raahibka. wuxuu leya ilah arrinka raahibku hadduu ka toosnaan badan yahay ninkan kale arrinkiisa, dhagaxaasi uu dilaa xayawaankan. dhagixii buu ku tuuray, dhagixii wuu dilay.
dadkiina wadadii bay iska mareen. dadkii su-aala bay isweydiiyeen, waryaa dilay libaaxii wadada fadhiistay? waxaa la yidhi algulaab, wiil yar unbaaba dhagaxinta u lulay kow kaga siiyey. wiilka yari isku dayga fikradda abuu sitay, waanu isku dayey, ilahayna gacantiisa ku dilay. dabeetana dadkii wiilka yara xaggiisii baa loo soo yaaco, waxaa la yidhi laqad calima hada algulaamu cilman lam yaclamhu axad. wiilkan yari cilmu soo bartay aan isaga hortiiba cida baranin ba la yidhi. raahibkiibuu utago wuu u waramay, wuxuu yihi maanta libaax baa meeshii istaago caynkasaa dhacdayo, dabeetana dhagax baan qaato o saasaan idhi oo ku tajribeeyo dee ilaahay waa dilay. ninkii raahibka wuxuu ku yihi, wiil yahow, anta alyawma afdalu minii buu ku yidhi, war maanta adayga fadli badan wiiliyo, qad balaga min amrika maa ara, arrinkaaguna halkan aan arkaya baad gaadhay. yacni aqoontaadii iyo cibaadaadkaagi iyo ilaahay ku dhawaanshihiisii meel fiican baad maraysaa buu leeyahy. waa se lagu itixaami doonaa. waa ninkani waa ahlu cilmi, raahibkii. qofku hadduu ahlu cilmi yahayna wax badan buu adorosi karaa, ama nolosha wax badan buu qiimeyn karaa. saa daraaddeed wuxuu leeyahy, war wiil yahow yari waa lagu itixaami doonaa, ibtilaa baa lagu marin doonaa. haddii lagu itixaamo war haysoo sheegi ee iqari. raahibaa wax ka barto halka sii fadhihi jiray, waxba ha odhanayna iqari buu yihi. wiilka ilaahay karaamaad buu ka muujiye kale oo ah dadkunbuu u duceeya, kuwaa loo keenaa indhahaba aan ku dhalanin, dabeetna wuu u duceeya unoo ilaahay indhaha u bixiya. dad baa loo keenaa baras qabo wada caddaaday, dabeetana waa u duceeya unoo ilaahay subxaana watacaala waa bogsiiya. nin boqorka xaashiyadiisii kamid iyo raggii la fadhiisan jiray ayaa maqlay oo indhabeelay, ayaa maqlay wiil yar baaba inta loo tago un la bogsadaa. hadiyado tiro badan le intuu soo qaaday buu wiilkii yaraa u yimi. wuxuu ihi niya waxaanse adduunana aadaan kuu sidaa, waxaanse kaa rabaa inaad caafimaadsiisid buu yidhi. wiilkii wuxuu yihi innii laa ashfi axada. wiilkan yar ilaahay buu rumaysayn. haddii ilaahay gacantaadaba karaamo ka muujiyo, ilahay inaad u celiso weeyaan, inaad ku faanfaanto sheegato tiri aniga hebel baa la yidhahdaa, karaamooyinkaygu waa layma soo agmaro, wixii aan jaleeca nafta ka baxaysa, waa sheegasho dheeraadaad sheeganaysa. wiilkan yari wuxuu leeyahy, warniyo anigu cidnama shaafiya buu yidhi, ilaahay baa wax shaafiya subxaana watacaala. haddaad ilaahay rumayso, u fiirso wiilkan yari, waxa hamiga abuu xambaartay inuu dadkan hanuuniyo, hamiga ah jeebabkooda inuu u dhacayo waxa ku jira inuu kasoo ururiyo, waa woodi kari lahaa halkaa u fadhiisto inuu yidhaha ken intan in kalena waliba kusoo dara, hadaad doonayso inuu caafimaad siiyo waa odhan kari lahaa. laakin wuxuu ku yidhi, niyow waxanaad haysato iska haysa buu yidhi adduun, laakin haddaad ilaahay rumayso oo adiga iimaan lagaa helo, anna baryada waa kugu taageeraya, ilaahay waa kuu baryaya subxaana watacaala inuu indhahaaga kuu soo celiyo. ninkii ilaahay buu rumeeyey, wiilkii yaraa na ilaahay buu u baryay subxaana watacaala, ilaahay indhihiisii buu usoo celiyey. indhihiisii baa alla usoo celiyey subxaana watacaala. xaashiyadii boqorku ahaa ee dee meeshii boqortooyadu qabtay, boqorkii ba wuxu yihi man radda calayka basarak, waryaa indhihii kuu soo celiyey buu yihi. ninkii daydha qabo markuu yimi, qaala rabbi, rabbigay baa indhaha ii soo celiyey buu ku yihi. qaala walaka rabbun gayri, uma mid aan aniga ahayn ba kuu rabbiya buu yihi. ninkan halkaasi ka joogtaa boqorkaa, ma cid aan aniga ahayn ayaa adiga kuu rabbiya? qaala rabbii wa rabbuka allah, aniga iyo adigaba ilaahay baa inoo wada rabbiya buu ku yihi. dabeetana wuxuu yihi hala toorjargareeyo, hala ciqaabo. waa la qaado, waa la ciqaabo. sidii loo toorjargaraynayay buu yarkii soo sheegay. wuxuu yihi niyo ninkaa yar baa ilaahay ii beriyo iyo caafimaad, dabeetana aan hela. wiilkii baa la keenay. wiilkiibu boqorku wuxuu ku yihi bunay qad balaga min sixrik ma tubriu lakmaha walabras watafcal watafcal. war wiilow buu yihi, ma maanta sixirkaagii gaadhay inaad indhoolayaasha, isagu da wiilkan yar sixirool u dirtay lene, sixirkaagii ma wuxuu marayaa buu leey inaad indhoolayaasha iyo kuwa baraska qaba caafimaad siiso, waxaan samayso waxaan samayso. wiilkii baa wuxuu ku yihi laa ashfi axada inama yashfi allah, waar anigu cidna ma caafimaad siiya buu yihi, ilaahay baa dadka caafimaadka siiya subxaana watacaala. wiilkii yaraa buu yihi isna hala cadaabo. caqliga tugaadu waa ama hala raaca ama waan idin laynaya, waa caqliga dadka qooqa, ama waa lay raacaya
ama waa idin dilaya. ninkani waa kibro, waa qooqa. dabeetana wuxuu ku leeyahay wiilkii yaraa markuu yihi rabbi kalaan rumaysanahay, isna hala sumo buu yidhi. wiilkiina waa la garaacay. wiilkii yaraana raahibkiibuu soo sheegay. raahibkii baa la keenay. waxaa la yidhi waa kan ninka waxaan oo dhan ka dambeeya, sixirkan iyo waxaan oo dhan dadka soo baray, diinta ka noqon buu ku yidhi raahibkii. ninkii raahibka wuxuu yihi anigu diintayda ka noqon maayo. wuxuu yihi ninka kan halkaa ha la joojiyo, miishaar ha lasoo qaado, isagoo nool ha la miishaareeyo, laba ha loo kala gooyo. raahibkii waxa lagu xukumay in miishaar halka laga saaro, dabeetana laba loo kala jaro. raahibkii sidii baa lagu miishaareeyey, laba dhinac ilaa iyo uu kala go-ay, islaamnimadiisiiba ku dhintay. boqorka ninkii ag fadhihi jire indhoolaha ayo ina u bogsadaa loo yeero. waxaa la yidhi diintaada ka noqon oo aniga wayna sayda raacda. wuxuu yihi maya ilaahay baan iska rumaysnaanaya, isagana hala mishaareeya buu yihi. ninkiina waa la mishaareeyo, halkaa laga mariyo, isna laba u kala dhaca. dadkani inay diintooda haystaan bay ka door bideen inay gaaloobaan, waana ku geeriyoodeen. wiilkii yaraa baa la keenay. wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi diinta ka noqo. waa diiday. wiilkii yaraa markuu diiday inuu diinta ka noqdo, wuxuu yihi qaada buur heblaayo saara, dabeetana kasoo tuura. koox askartiisii zabaaniyada ahayd kamid ah ayaa soo kaxaysay. wiilkii yaraabaa buur la saaray. markii buurtii la fuulay ee halkii ugu sarraysay la gaadhay, ayuu wiilkii yaraa ee la rabo in la tuuro ayuu ilaahay baryey. allahuma kfinihim bima shita buu yihi, ilaahow adigu waxaad doonto kuwan igaga kaafi, kuwan iga furo. dabeetana nebigu wuxuu ihi buurtiibaa intay gilgilantay ayuumaa intii askar tahayd ilaahay ka daadiyey. wiilkii yaraana isagoo iska caafimaad qabu ka daadegay buurtii, waa noqday. laakiin muu iska tegin wiilkii yaraa, muu is odhan lele adiga jaaniskeen haddaba baxso. hami buu sidaa. xadiidkana waxaynu u daliishanaynaa waa masalada hamuuma, ummad inuu badbaadiye hami abuu sidaa. naftan halkaad dhigtaa iyo xagay ku baxsanaysaa ma hata warwarka ku haysa, ee waxa warwarka ku hayaa wuxuu yahay ummadda tan si aad u hagi kartaa ama xaqa aad u gaadhsiin kartaa. wuu soo noqday markaa wiilkii yaraayo isagoo soconaya ayuu wuxuu u yimi boqorkii. boqorkii wuxuu ku yihi maa facala asxaabuk, ciidankii aan kugu daray, nimankaan kugu daray maxay sameeyeen? kafaanihum allah buu yihi, ilaahay baa igaga filaaday buu yihi kuwii aad ugu dartay. koox kalu ku daray. wuxuu yihi doontaa yar ku qaada, badda bartankeeda geeye. markaa badda bartankeeda geysaan ka tuuro iskaga kaalaya. haatana door baa la saaray wiilkii yaraa. ciidan kalaa qaaday. ciidankii buuruhu waxba tari waaye, ciidankii baddaa lagu daray. ciidankii badda wuu wado badda bartankeedii buu geeyey. waxay yidhahdeen ama diinta ka noqo ama waa kaa tuurayna. iyagana wuxuu yihi allahuma kfinihim bima shit, kuwana ilaahay o wixii aad doontay iga kaafi buu yihi, iyana iga qabo. bahashii yaraydun baa ilaahay xagga kale u rogayo isaga mooyaane intii kala qubatay. isna ilaahay waa soo badbaadiyey subxaana watacaala. dabeetana isagoo haddana ismuu odhan war dhuumo oo baxse isagoo soconayu yimi boqorkii buu yimi. boqorkii markuu yimi wuxuu yihi war nimankii mayaan kugu daray, ciidankii baddu xagay ka dhaceen? wuxuu yihi iyagana ilaahay baa iga kaafi yeelay. laakin buu yihi boqorow ima dili karaysid ilaa iyo inaad yeesho mooyaane waxaan anigu ku amro. adigu ima dili kartid ilaa iyo waxaan ku amro aada yeesho mooyaane. waa maxay buu yihi waxa aada rabtaa? wuxuu yihi dadka oo dhan isugu yeeg, meel qura isugu wada keeg, dabeetana aniga kanaanadayda, yani kanaanada waaba jucbadan yara lagu gurto gamuunka leebabka, qandiga yar aan leebabka anigu ku sito leeb kala bax leebabkayga kamid a. dabeetana marka aada qaansada bartankeeda dhigto waxaad tidhahdaa bismi illah rabbi lgulaam, magaca ilaahay baan kaalmaysanaya, rabbiga gulaamkan yar ayaan kaalmaysanaya. wiilku falsafadu watay waxay tahay inuu dadkan ilaahay ka dhaadhiciyo subxaana watacaala.
hamiga kan buu xambaarsan yahay. wuxuu ogolyahay inuu isagu dhinto, laakin waxa uu rabaa hamigan uu sido inuu natiijadiisa gaadho. walidalik boqorkana wuxuu rabaa inuu qaacidadiisa fashiliyo, iyo inaanu isagu rabbi dadka u ahayn, isba inuu rabbiga qabsanayo, rabbi lghulaam inuu isba leeyahay. wuxuu yihi intaad caynkaa tidhaahdo igu soo tuur. dadkii oo dhan baa meel lagu jamciyey. ummadii markay isu timi ayuu kanaanadii yarka intuu qalqaasto bahalka leefkii kala baxay ayuu yihi bismi illaahi rabbi lghulaam. dabeetana waa ku ganay, halkaa dhafoorkay kaga dhacda wiilkii yaraa. meeshii buu farta geliyo naftii baa ka baxday. dadkii uu soo ururiyo o dhami markaa waxay dhahdeen aamanaa birabbi lghulaam. dadkii meesha isugu yimi o dhami, wiilkii buurta laga tuuray dhiman waaye, badda lagu riday dhiman waaye, si kasta loo gala ilaahay dili waaye, wuxuu ku dhintay in la yidhahdo maxay bismi illah rabbi lghulaam. dadkii waxay dhahdeen waxaanu rumaynay rabbigii wiilka kan. boqorkii wuxuu yihi iyo xaashiyadiisii waxaa la yidhi somaalisid boqor, wixii aynu ka baqaynay un baa inagu dhacay. wixii laga cabsanayay dee waxay hayde wiilkan yarba marka hore loo waday iyo raahibka iyo ninkii xaashiyadiisa, saddexda nin ba wixii la rabay in loo dilaa. waxay ahayd un xaqa iyo dadka in la kala dhex teedo. ahlu batilku waan ku dili mooyaane xujo kale ma hayo. yani ahlu batilku markuu xujo waayo waxa qura uu eega waa maxay? waidaa batashtum batashtum jabaarintiin weeyaan. yani waan ku dili iyo waan kaa xoog badnay iyo naftaan kaa goyn. waa intaas. mu'minkana naftaan kaa goyn. shaacirkii soomaaliyeed muxuu lahaa? muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. waa shacradii soomaaliyeed oo hore nin kamid ah, qamaan bulxamsi raagowgaas, ninkii loo diray guddiga la yidhi odaygii reerka boqorka u ahaa waa rabshad batay, laga fadhiyi waaye wax ka soo gaada. gamay buu ka tirinaya, wuxuu tilmaamayba dhaqanka muslimba inaanay ahayn. muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn buu lahaa. yani waan ku dilayaa, nin muslime addoon kuma noqdo. boqorkani wuxuu isku dayay waan ku dilayaa inuu dadka ku wadi karo. wixii masaladaa diidana in laga takhaluso. waxay yidhahdeen dee wixii aad ka cabsanaysay dhace. dadkiina wada rumeeye. wuxuu faray markaasi magaalada wadooyinkeeda in godod laga qodo, dab la shido, xaafadahoo dhan markaa xaafad kasta lasoo saaro, la yidhaahdo ma ka noqonaysaan? hadday diidaan godkaa ku rida, hala gubo. sidii baa la sameeyey. dabkii baa la shiday, cid walba waa lasoo keena, ma ka noqonaysaa? may qofkii yidhahdaba waa lagu ridaa. ilaa iyo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiidka uu ku tilmaamayey haweeney ilmo yar sideeta ay timi oo dabeetana markay dabkii aragtay ay ka yara naxdo dib isu geejisay, oo ilaahay subxaana watacaala ilmihii yaraa ee xambaarsaneed ka hadliyo uu leeyahay yaa umma sbiri fa inaki cala alxaq. hooyay sabir uu ku yidhi, xaqaadaa ku taagan, hala dabkaa ka soo biqine sabir. yani xadiidku nebigu waa xadiidkii ku tilmaamay dhowrkii ilmooda iyagoo yaryar hadlay. xadiidka maxaynu uga jeednaa? xadiidkan oo dhan waxaynu u daliishanaynaa masala waaxida. ilmahan yari wuxuu xambaaray hami ah inuu bulshada wax ka bedeli karo. waa ilmo yar, laakin wuxuu xambaarsan yahay hami ah, ma sida hamiga ah naftan halkaad dhigtaa, xagay ku baxsataa, si aad ula badbaada. waayo hadduu kaa xambaarsan yahay maalintii buurta laga tuuray ee ilaahay kuwii kale ka riday muddo isna iska baxsan lahaa, boqorka kuma soo noqday. ama badda markii laga tuuray ayuu iska soo noqon lahaa isagoo raba inuu meeshiisa kusoo laabto. laakin waxa uu xambaarsanaaba waxa ah hami ah in uu isku dayo in umad badbaadin karo. idan ikhwati fi lcaqiida waxaynu leenahay insaanku waa hamiga uu xambaarsan yahay. humuumtu insaanku hadduu hami badan sido oo hami weyn xambaarsan yahay wax badan buu bedeli karaa. hadduu aakhiro rumaysan yahay wax badan buu bedeli karaa. hadduu laakin hamigiisu ku kooban yahay naftan oo keliya, waxa iska yar waxa uu bedeli karo. waxaan leenahay camal kasta oo jaliil oo aad aragto waxa qabtay dad humuum waaweyn xambaarsana. xataa maashi oo imaam albukhaari maanta waxaynu dhahnay kitaabkiisa waa asaxu kitaabin bacda kitaab illah. wacaynka rijaalkii la noolaan jirayna waxay leeyihin waxaanu arki jirnay imaam albukhaariyo habeenkii 15 jeer ilaa 20 jeer intuu kaco markasta faynusta shita, isagoo xadiis nabi raba inuu takhriijiyo ama uu ka fiirsado. u fiirso qof habeen kasta 15 jeer ilaa 20 jeer kacaya, hamiga uu xambaarsan yahay.
fi kulli laleeyahay habeen walba intuu kaco ayuu ugu yaraan intuu seexdu kaco mararka qaarkood bay 15 ilaa 20 gaaraysay bimujarad kitaabkaasi inuu soo saaro. halana insaanku hami weyn xambaarsani dunida waxbuu ka bedeli karaa. waa xaqiiqa naftu waa daciiftaha. xataa shaacirkii carbeeda fi zaman aljaahiliya noola muxuu yihi waida kanat nufuusu kibaara tacibat fi muraadiha alajsaamu bulaha. nafuhu hadday waaweyn yihiin buu yihi, nafta qof ku jirtaa naf weyn hadday tahay waxay doonayso jidhku wuu la daalaa buu lahaa. waa gabaya carbeed ba wuxuu leya yani daa hima haddaad tahay, insaan hami weyn xambaarsan haddaad tahay, jidhku wuu ku daalayaa buu leeyahy oo isagaa kugu dhib mudanaya. qofka mu'minkii hami weyn buu xambaarsan yahay. wuxuu xambaarsan yahay hami ah aakhire inuu badbaado, wuxuu xambaarsan yahay hami ah ummadda inuu badbaadiyo, wuxuu xambaarsan yahay dadkan inuu cadaabka ka ilaaliyo. walidalika habeenkiisa iyo maalintiisaba waa jihaad iyo ijtihaad. nolosha adduun qofka mu'minkaa wuxuu arkaa maxay? xayaato loolane. noloshani maha nolol tamato. kuwa gaaleed baa ilahay leeya yatamatacuuna wayakuluun. ama kuwa mu'miniin ilahay wuxuu leeya waladiina jaahaduu fiina. nolosha gebigeeduba waa jihaadsan. nolosha gebigeeduba waa imtixaan. insaanka muslimkii laakin hami weyn buu xambaarsanya. walidalika waxaynu leenahay waxa haboon qofka muslimkii inuu eego war hamigaad xambaarsantay waa kuma. humumta atido ayuhuma keeba alhami alakbara. hamiga kuugu weyne waxa kaloo dhan soo hoosgeli karaan keebaya. maxaad nafta ka aaminsantay inaad maxay bedeli karto? haddaad rumaysantahay caalamkan inaad waxba ka bedeli karin, dawlado waaweyn baa jira, kan waaweyn baa jira, waxan waaweyn baa jira, waxba ma bedeli karaysa. waxaanad ogsoonataa hadday tahay risaalaadka islaax iyo hadday tahay kuwa fasaadkaba, basharku wax kasta uu dunidan ku hayo cid un baa u dadaashay. wanaagyadii dunida ka dhashayna qof umu ka soo bilaabmo o isu taagay. xumayoga tirada badan le falsafaadkan baatilka aad arkaysana afraad un baa bilowday oo hami ku hamiday oo u bixisay. idan waxaan leenahay nolosha qofka muslimka ahi wax badan buu ka bedeli karaa. qofka mu'minkiina waa hamaam, laakin hamigiisu waa hami weyn. waa hami a inuu noloshatan risaalaadkii ambiyadu ka taga inuu ku sigo. waa hami a noloshatan inay la fududayo oo aakhiro siduu dadku u badbaadi lahaa ama loo liibaani lahaa u in badan xambaarsan yahay. waa hami baynu leenahay u baahan wax badan u baahan. walidalika ikhwati fi lcaqiida waxaynu leenahay fi casrina waxaa dadka ku batay kasalka iyo cagsiga. himaduna waa risqun min allahi subxaanahu watacaala. iyo dadkoo naftoodii xaqiray iyo iyagoo aan tijaabin ba bal waxa ku jira. war insaanka caadiga ah waaqaadkaaga iyo awoodda kugu jirta ma ogaanaysid inaad tijaabisa mooyaane. mithaal basiit, insaanku xataa marka ay ku xiinto baaqaad baa jira markuu caadiga iyo aanu isticmaali karin, laakin baahidu markay timaado ilaahay uu furo futuuxaad u noqota. mithaal basiit aan ku siiyo. haddaan imika xanig halkaa dhigo idhaahdo ka booda 1 mitir ah, dadka waxaa laga yaabaa inta xadhiggaa ka boodi kartaa inay noqoto inta halka fadhida nuskeed. hay nusinay mitirkaa boodi kari weydo. laakin haddii dhibi dhacdo xagga laynaga soo eriyado balaaya dhacdo oo mid 2 mitira laynoo dhigo inteena ugu badan xagga sareynu ka mari lahay. saxiixa maaha. waayo bay idhahdaan insaanku bay idhahdaan marna waxaad leedahay adigoo shakisan bo isla armaa dhaafi kari weyda, marna kullu caqlik wuxuu ku xidhan yahay inaad mahdan ka talawdo. derbiga haddii laynagu sii wada daayo layna eryayo inta kasoo dhacaysa waxaa laga yaaba afraad yar inay noqoto, laakin inta ugu badan inay iska jarto xagga sare ka marto. hadduu derbi caadiya iska ahaan laha o layna si caadiya uga boodan inay ka boodo. yani waxaan uga jeedaa daaqada kugu kaydsan energyga aad xambaarsantahay xataa si fiican uma exploration kuma samayn kartid inaad wax walba tijaabiso mooyaane, inaad wax isku daydo mooyaane. walidalik waxaynu u baahanay qofka muslimkii inuu noqdo qof hami weyn sida hamu risaala, qof xambaarsan, qof hamu lumma, ummadda inuu islaaxiyo wax ka bedelo sida. hadduu qofka muslimkii hamiga intaa leeg xambaaro waxna waynu bedeli karnaa, qimadana waa gaari karnaa. halka sare waxa gaaro qof rumaysan inuu gaari karo, iimaankaasi qaba oo dabeetana juhud iyo dadaal u bixinaya. laakin nin marka horeba rumaysan inaan meesha la gaari karaynin, nin marka horeba rumaysan inaan waxba la iska celin karaynin, nin marka horeba rumaysan inaan waxba la islaaxin karaynin,
nin marka horeba rumaysan guriguun in lagu jiraa waxba waa sii geeriyoodan wuxuu sheegaya o dhami waa geeriyoonaysaane naftu qorahaydii kasoo baxdo. alan ikhwati fi lcaqiida, humuum keena inaynu bedelo ay noqoto humuumtii ambiyadu xambaarsanaayeen, dadkii saalixiintii xambaarsanaayeen, dadkii waaweynaa xambaarsanaayeen, aynu kusoo koobno inuu noqdo hamigaasi aakhiro. amaa humuumta adduun intaynu sidno, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay hamigaas waa kala firdhaya dooxyada dunida markaasee humuumtee tirada badan lana tay naftu kaaga baxayso ilahay midna uma abayaalayo. wallahu aclam billahi tawfiiq. jaza allahu khayra aljaza walaalkeen sheekh mustafa muxaadarada qiimaha badan inoo soo jeediyey. ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu inaga dhigo kuwii ilaahay lahaa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. insha allahu dersiga kan ku xigaa ama muxaadarada